دولة تركيا وحيا هيد مدوين كودن بيمت كموقتا ساحد السياسة داي عالمك قوبها فقاره ودمضي سوا وشيكتان ايه كسو بحضي سيدو كالاتو وحاي كموغدين ودمضا دايرتا يكو علادو هلكيين وايقرب استاغان inta badan dadka arrimaha siyaasadda indheendheeya ayaa waxay sheegayaan in dawladihii ay horay u garab istaagtay dawladda Turkiga dhammaan ay guulo kala duwan gaareen isweydiimo kala duwan ayaa soo baxay oo sheegaya sababaha arrintaasi ka dambeeya iyo in madaxweyne Erdogan uu noqday mid talaabadii uu qaadaba ku guuleysta dadka Soomaalidu aad ayay u jecel yihiin Erdogan sababtuna waxay tahay xilli Soomaaliya xaalad adag ay ku jirtay wadamada caalamkuna ay wada dayriyeen waxa uu noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee heer caalami ah ee ka soo daga magaalada Muqdisho isaga oo magaaladaasi iyo dadka shacabka aba dhaxmaray isagoo caruurta Soomaaliyeed kor u qaaday xilligaasna dadka Soomaaliyeed qulubtooda ayuu wadanka Turkiga ku beermay waa mid ilaa iyo xilligan keentay in dadka Soomaalidu ay wali wadanka Turkiga ay ka guulayeen ayna ka dhigteen wadankooda labaad iyadoo ay jiraan dad badan oo halkaasi u guuray wadanka Turkiga muddadaas wixii ka dambeeyay wadanka Soomaaliya gacanta ayuu ku hayay markii la fiiriyo arrimaha taageerada tababarada waxaa kugu daliila xerada Turkisom oo ku taala magaalada Muqdisho oo asaldhiga militariye ugu weyn ee Turkigu ku leeyahay meel ka baxsan wadankiisa sidaas lamida safaaradda ugu weyn dunida waxa uu ku leeyahay Soomaaliya intaas oo dhani waxay muujinaysaa rabitaanka uu hayo ummadda Soomaaliyeed iyo in ay noqdaan wadan wanaagsan dadka Soomaaliduna waxaad moodaa arrintaas iyada iyo talaabooyinka uu Turkigu qaadayeen oo la dhacsan yihiin sidoo kale ciidamada militariga ayuu tababaray oo noocyo kala duwan leh waxa mudooyinkii u dambeeyay ka soo baxay saaxadda ciidamada ee Soomaaliya ciidamada magacyo kala duwan leh kuwaasi oo la sheegayo kuwa ugu anshaxa roon in lagu soo tababaray wadanka Turkiga iyadoo kuwa soo raacana wadanka Mareykanka ay yihiin ilaahay hadda waxa uu gacanta ku hayaa saraakiil Soomaaliyeed oo u tababaray duulinnimada ama duuliyaasha diyaaradaha militariga kuwa ayaa muddo dhow ka soo bixi doon intaas oo dhan waa arartayda waxaan uga gol leenahay inaan fiirino dhowr wadan oo wadanka Turkiga uu taageeray kadibna cid kasta oo markaas uu awood sheeganaysay ka guuleysatay Turkiga waxa uu taageeray Azerbaijan waxayna Azerbaijan 27 sanadood kadib ay dib ula soo wareegtay gobolkii Nagorno-Karabakh ee muddada badan ay Armeniyaanku ka haysteen iyadoo kooxo gooni u goosatay ay arrintaas iyada ay Turkiga iyo waliba wadamada kale ee u janjeera dhinaca Azerbaijan dhammaantood ay ahayd mid ay waxba ka qaban waayeen Azerbaijan lafteeda ayaa iyada oo loo aqoonsan yahay gobolkaas duniduna inay iyadu leedahay aqoonsan tahay waxba ka qaban weydi laakiin faragelintii Turkiga laguma hongoobin oo waxay ka heleen guul weyn taasi oo ahayd in ay deegaano muhiim ah ka qabsadaan Nagorno-Karabakh sidoo kale tan heshiis lagu wada qasbay wadamada caalamka gaar ahaan wadanka Ruushka oo arrintaasi garwadeen ka ahaa uu ku qasbay Armenia taasi oo ilaa iyo hadda ra'iisul wasaaraha Armenia dadkiisa shacabku ay ku diidan yihiin Turkigu waxa uu taageeray oo uu siiyay aqoonsi iyo waliba awood taageera xukuumadda uu caalamku aqoonsan yahay Faiz al-Sarraj oo hogaamiyay wadanka Liibiya taasi oo muddadii ka horeysay taageerada Turkiga ahayd mid aan awood badan lahayn hadba dhinaca la doonana loo jiifiyo wadamada Khaliijka ayaana dhibaatada ugu badan ku hayay laakiin markii uu Turkigu soo galay waxay ka guuleysteen ururka ama gooni u goosatada Khalifa Haftar uu hogaaminayo taasi oo ilaa iyo hadda dagaaladii iyo waliba awoodihii kala duwana ee Khalifa Haftar weeqday marka la fiiriyo xaaladda wadanka Liibiya inkasta oo cadaadis xoogan la kulmay haddana wadanka Turkigu waa wadan dadaalay Turkigu waxa uu taageeray Qatar oo ay iska hor yimaadeen wadamada Khaliijka ee Sacuudigu hogaaminayo waxii wadamadii taageeray ama aan idhaahday wadamadii ka hor yimid waxa kamid aha Imaaraadka Carabta Bahrain Masar iyo Sacuudiga dhammaantood toddobaadkii aan ka soo gudubnay sida la wada arkay saaxada siyaasadana ka muuqatay waxa uu ahaa boqorka Qatar oo tagay Sacuudiga si weyn loogu soo dhaweeyay halkaasna lagu soo afjaray khilaafkii wadamadaasi Khaliijka iyo Masar muddada dheer u dhaxaynaya qadarra ay ku dayriyeen. Turkigu waxa uu taageera xilligan u fidiyaa inkasta oo halkii la rabay aysan gaarsiisnayn dawladda Soomaaliya. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan Turkigu ma noqon doonaa mid Soomaaliya guusha ay u baahan tahay ku hogaamiya marka loo fiiriyo tallaabooyinka kala duwan ee waddanka Turkigu uu qaaday. Sidoo kale waxa uu Turkigu taageeray jasiirada kala duwan oo caalamka iyo wadamo kale dhammaantoodna waxaad moodaa in ay guulo waaweyn ka soo hooyeen arrimihii ay markaasi la daalaa dhacayeen dhinaca waddanka Suuriya oo kale marka aan fiirino Turkigu waxa uu saameyn mudooyinkii u dambeeyay ku yeeshay gobolada soo xiga dhinaca waddanka Turkiga taasi waxay sahashay in ay xasilooni iyo nabad ay goboladaasi ka dhashaan inkastoo isagu markaasi kula dagaalamayay kooxda kurdiyiinta oo isaga si weyn uga soo horjeeta uuna doonayo in uu gabi ahaanba waddanka Turkiga ka sifeeyo inkastoo iyagu gooni u goosata ay doonayaan Turkigu waxa uu doonayaa in ay ama waddanka si wanaagsan ugu noolaadaan ama ay ka baxaan waddanka kurdiyiintu Sidoo kale Suuriya dagaaladii iyo colaadihii holaca ahaa way ka istaageen xilligaasi kadib markii uu saameynta ku yeeshay waxaana arrimahaasi markii ay ka wada shireen Iran iyo Ruushka iyo Turkigu xaaladii waddanka Suuriya ay noqotay mid degan iyada oo hogaamiyihii waddanka Suuriya xilligan uu yahay mid dhibaato badan oo dhinaca dagaaladii aysan haysanin inkastoo wali ay jirto dhul badan oo kooxo kala duwan oo falaagiya ay haystaan Turkigu sanadaha soo socda dad badan ayaa isweydiinaya kaalinta uu ku yeelan doono bulshada caalamka iyo saaxada siyaasadda dadka qaar oo siyaasadda indheyndeeya ayay leeyihiin Erdogan waxyaabaha uu wada waa qariskatuur oo awoodiisa wax ka dheer ayuu mar walba samaynaya dadka qaar waxay aaminsan yihiin xidig u soo baxday dunida islaamka inuu yahay waddanka Turkigu looba joogi doonee inkastoo mucaaradad xoogan reer galbeedku ku hayaan dadka shacabka waddankiisa iyo dhinacyada mucaaradkana gudaha waddankiisa lagaga kicinayo laakiin Erdogan waxa uu noqon doonaa haddii uu sii joogo guulahana uu sii joogteeyo mid muddo badan ay wadamada dunida islaamku isweydiiyaan sidoo kale waddanka Turkiga barwaaqa u horseeda xilligan waxyaabaha ugu badan ay ku hawlan yihiin waa wax soo saarka hubka noocyadiisa kala duwan oo ah midda xilligan reer galbeedku ay u beegsanayaan